kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad nagala socotaan Jubbaland Post waxaan idinku soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno fanaaniinta da'da yar ee dhinaca dhaantada Rays Axmed Nuur iyo waliba Abwaan Nuur Xareed oo isagu ka mid ah abwaaniinta ama bahda fanka ee Jubbaland Rays iyaduna waxa ay socdaal ama safar nooga imaatay dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida Ethiopia hase ahaatee labadaba waxay caan ku yihiin fanka qaasatan dhinaca dhaantada dhammaantiin kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah ee Jubbaland Post oo idin leeyahay waan dhownahay Axmed Toronto aad baad u mahadsantahay adiga laftarkaagu soo dhow waxaan ku dhahay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan kala kulmay soo dhaweyn aad iyo aad u fiican asxaabta isoo dhaweysana waan u mahadcelinayaa 100% waxaan marka hore ku hormarayaa Rays bal marka hore nooga warbixi safarkii aad ku imaatay Jubbaland aad ku timid iyo waliba sida aad u aragto Jubbaland oo filaya markii ugu horeysay dalkaygu buu ahaayo wadankayga waan booqanayahayd wadankayga waxaan ku dhahay anoo booqanaya kadib haddana khaasatan qof hawle ka wato oo kulli kala baan ahaa maadaama aad marka hore ugu magacaabaysay xagga dhaantooyinka iyo arrimaha inaan ku dhex jiro haddana hawlaha ayaga baan u socday oo ka dhex watay dhinaca fankan ka dhex watay sidan hadda aad maanta aragto waa kan waan kula hor fadhiyaa waan kula joogaaba shadaxal galo dhan kastaba waan Jubbaland buu rabbigu dhigayo dhar ku mari soo dhaweynta caalamka way dheeri idan dhidibsano dhamaciyo koray dhaxda ugu xidho loo dhameeyay midnimana u soo dhartay dhaantadaas waxay mataqaanaa ay tahay ama qaab dhismeedkeeda loo sameeyay Jubbaland deegaanka Jubbaland dhulkiisa quruxda badan dawlad ahaan iyo Rays oo macnaha ayada laftirkeedu qayb ka ah oo iga codsatay mataqaanaa ay dhaanto Jubbaland ka hadlaysa in la sameeyo abwaano